معقول سكر مدحوينها الصومالي حسن شيخ محمود ما ملقبلا يتكايوها قال تاجيان حلفا بريق الصوم ما هي كليجينه وفتي هذا كصعداء صومالية كسوق القلاية مجال الله سعان وذي حرم تقبل كصوم مدحوين موسى بيه عبدي يوم مدحوينها الصومالي حسن شيخ محمود أو كلان كده حمري مقال كفوق أيا وربحين تينا قيبكا خاتمو إيو إسسي أو إن بدن ديجه إنو مقليين سيدو أو كلان أحا جبه دا كد الله عاه باريغا قبل كصوب إيو هو أنت ماان تاكو سوغان مقالة الله سعان ودي إمك جيسي دا تامحي كو كالدوين أفر قدوبو أو سينبا آنو إيو سورت قلين ما مولغا سمييو مقالة الله سعان ود الباب دا عالم كا أردن نكا صوحي راي أيا إنو وربحين تينن ديرا دا كسارين مدحوينها الصومالي يمضاني حسن شيخ محمود يمدحوينها الصومالي لان موسى بيه عبدي وخطك تليفون كوكو وضحي لي تضبات كيان صور عفو ايا سيقارة وفلقيي حي صدكا الوصنايد سيدي دي بلودي وقودن بيسي مقالة الله سعان ودي حرون تقوبل كصور هذا في يد مدليس كاهي وقت قار حادر كاهل كاسي صعب كاللوغاتو مايو ايا سيدو اوكالي وفتيادة كسعودة دولة الصومالية هي كسوغ القلايي مالمهي وقودن بيسي warbaahin ta xuquuqaalo baaris iyo dabagal ku sameysay ayaana waxa ay soo gaatay qodobadii ay isla qaateen labada madaxweyne iyadoo loo gogol xaalayo wada hadal nabadgelyo iyo sidoo oo kale Soomaalinimo ku dhaca oo dhexmara Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu ku dadaalayay in aanay Soomaaliland waxba ka tirsan wadanka Soomaaliya inkastoo ay jiraan siyaasado deegaameysan oo iskhilaafsan kuwaas oo ku hirdamaya magaalada Muqdisho ee xarunta wadankaas madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana waxa uu sheegay bariga Soomaaliland in aanay wax faragelin ku lahayn sidoo oo kale shakhsiyaadka imanaya ay sitaan magaca dawladda Soomaaliya balse aanay ahayn kuwa isaga ku mid ah sababta laas aanowda ay u imanayaan ay tahay deegaan ahaan iyo sidoo oo kale iskaashan buursi hidina ahaybta taasina aan waxba ka bedeli karin xasan sheekh maxamuud marka loo eego dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka iyo deegaamada sida ay isku kala xigaan dhulka Soomaalida ah inay isugu dhow yihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ay hoowan tu qafaafisay warar khaldan kuwaasi oo sheegayay inuu ku soo kordhinayo maamul goboleedyada Soomaaliya laba isku deegaan ayaa waxa uu sheegay in aanay arintaasi marnaba ahayn mid macquul ah oo waqtigan haadirka ah isaga miiska u taal waxana uu mar kale daah ka rogay isagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khadka telefoonka ay ka wada hadlayaan in aanu mowqifkiisi waxba iska bedelin oo 8 bilood ee ugu dambeeyay ka taagnaa xisadda magaalada Laascaano oo ahaa inuu dhulkaasi yahay dhul Soomaaliland ka tirsan hoos tagan ah dawladda halkaas ka jirta loona baahan yahay garaadada iyo sidoo kale xulufada bariga Sool inay Soomaaliland wada hadal la galaan hadaba maxaa ka suuroobaya riyada iyo rajada sanadihii ugu dambeeyay soo taxnayd ee la baxday khaatumo iyo SSC jabhada istaba socda oo ay u leetimay yihiin siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ayaa ka soo burqanayay bariga gobolka Sool kuwaasi oo doonaya maamul laga sameeyo magaalo kaliya hadii se tooda loo raaco dastuurka wadanka Soomaaliya ayaa waxa uu dhigayaa laba gobol iyo bad inay ugu yaraan sameysan karaan magaalakaasi oo dawladda dhexe ay si toos ah ula xiriirayaan xulufada bariga Sool ee u hanqaltaagaya riyada madaliska ah ayaa laba gobol iska daayo aan haysan xataa gobol taasina waxa ay noqotay caqabad hortaagan riyadaasi sanadaha badan rumowgi weyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana ku dhiiran waayay inuu talaabadaasi qaado isagoo ahaa shaqsi jecel burburka iyo kala tafaraar uga ah midnimada dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland caqabada koowaad ee dhinaca Soomaaliya hortaagan in riyadaasi rumowdo ayaa dhinaca deegaameysiga lama soo kordhin karo maamul kale oo labada heer ee siyaasadda Soomaaliya ku hirdamaya mid una taasina waa sababta ay ugu dhici waayeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuudna aan u samayn karin lambar laba maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo si isir ahaan ku sheegta gobolka Sool ayaanay dhinaciisa suurtagal ka ahayn in magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ay gaadho riyada ay soo lahayd dhowr iyo tobankii sanadood ee ugu dambeeyay dhinaca Soomaaliland riyada tan waxa hortaagan laba caqabadood oo waaweyn waxana koob ka ah xulufada tan in aanay gobol dhameystiran haysan oo waqtigan xaadirka ah ay kaga mid noqdaan wadanka Soomaaliya waxana ay ka noqonayaan Sool iyo Sanaag oo waqtigan xaadirka ah tirada ugu jira dadka ugu yar gooni istaagga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xorriyadii ay la soo noqotay 1919 iyo wadanka Soomaaliya oo ay leeyihiin xuduud la yaqaano caalamkuna waqtigan xaadirka isla fahansan yahay oo la go'aamiyay inaan waxba laga bedeli karin
أفرتن عقبضوض أو سي تاقنان دوناه بقول كسنادوض فوضا ينوغو صوهاية أيان أهر تاقن إن إمام القبالي إدقارا نقطوه مقالة الله سعان ودو كلي هيا دا سينا مرك الله يقو عقبضها كو قدامن وحايو موقتاه ميدان رموبين